diyaargarow ballaaran oo socday muddo 120 cishaha ayaa saaka lagu soo bandhigay xirada diyaaradaha ismaamulka dirdhaba bandhiga munaasabadani ayaa ku qotomnaa ka jawaabida gargaarka degdeg ah ee shilalka ka dhici kara gada diyaaradaha iyo badbaadinta nolosha rakaabka diyaaradda saaran qiimeynta bandhigyada noocan ah ayaa labadii sanaba hal mar lagu sameeyaa guud ahaan deegaanada dalka laguna soo bandhigaa habka ugu haboon ee looga hortagi karo ayaa lagu soo bandhigay iyadoo loo matalayo si dhab ah xaaladdu ay u dhacday oo kale hayalay markasta waxaa laga marmaan ah in diyaar garowga noocyadan oo kale ay ahaadaan kuwa dhameystiran si loo sameeyo iyadoo ay yar tahayna in shilal noocan ah uu dhaco haddana diyaar garowgu waa in markasta uu ahaadaa mid joogta ah oo diyaar ah mudane shimalas maareeyaha shirkadda duulimaadyada Ethiopia laantida dirdhaba ayaa guud ahaan baahin nooga warbixiyey in ay fuliyeen sidii caadada ahayd iyadoo la raacayo shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga diyaar garowga shilalka degdeg ah ee ka dhici kara xarunta diyaaradaha taasi oo lagu dardargelinayo inay markasta diyaar u yihiin badbaadinta nolosha rakaabka iyo macaamiisha duulimaadyada adeegsanaya maxaa yeelay buu yidhi shirkaddu duulimaadyada Ethiopia waxay kaalmaha hore kaga jirtaa marka loo fiiriyo heer caalami shirkadda ugu adeegga wanaagsan saas awgeed waa in aanu ilaalinaa naguna qasab ah inaanu qawaaniinta iyo caalamiga aanu tixgelinno inagoo sharafta iyo sumcadda shirkadda dhowrayna sidoo kale waxaanu bulshada u bildhaaminaynaa in ay ahayn shil si dhab ah u dhacay uuse yahay diyaar garow iyo tababar lagu dardargelinayo laamaha ku shaqada leh ee fidinta caawimaadaha degdega salaamaha demdemiska gawaarida ambulaaska iyo xirfadlayaasha caafimaadka laamaha ammaanka mudane shimalas oo hadalkiisa sii wata ayaa isagu sheegay in hawshani in ay si wada jir ah ay u fuliyeen iyagoo la kaashanaya komishinka booliska ismaamulka dirdhaba qaybteeda demdemiska federaal booliska qaybta demdemiska ee laanta amaba shirkadda duulimaadyada xarumaha caafimaadka ismaamulka dirdhaba kuwa gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale kuwa dawliga ahba hay-adda lanqeerta cas oo iyaduna si guud uga soo qayb qaadatay kuwaas oo fidinaya adeega qaybiisa kala duwan haddaba mid ka mid ah howlwadeennada qaybaha demdemiska ayaa inoo sheegay ahmiyadda tababarkan iyo diyaar garowgani uu soo kordhin karo ayaa waxauna hadaladiisa ku tibaaxisatan wallaahi saad u arkaysa munaasabad waa howl culus xoog u culus oo everybody maalistay all the stakers macal kuwa dareed oo magaalada dhexdiisa ku jiro iyo anna kaba performance-ga iyaga waa waxa lagu eegayo waxa weeyaan tabo wareeso nolooma sheegayo goor diyaarad dhici doontana lama garanayo way dhacday gaar baa lagu oranay marka waxay inad ka gaadhid hal midid annaka hal midid dhexdiisa waa inaan gaarno hal midid kadibna waa inaan biyo bixinaa qasab weeyaan kuwa magaaladana waa loo sheegaya mise midid bay ku yimideen demdembiska magaalada mise midid bay ku yimiday ambulaansada mise midid bay ku yimaadeen mise ka qaadatay dhibaatadu waa maxay oo wax lagu wada eegayo mise qof baan badbaadinay iyo diyaaraddu qaybtay gubatay qaybta laga gaaray ayaana lagu baanyahay tatawares waxaa weeyaan badbaadista nafti iyo propertiga alaabada diyaaradda ku dhex jirtay oo tawo horees waa nafta dadka marka waxaa jira aduu ka gaadhin nin ambaqi ku dhiman karaa jiraa waxaad ka gaadhi kartid aduunan ka gaadhin uu dhiman karaya marka qasabka iyagu waxa weeyaan diyaaradda baqtay dadka ka gaaray dadku maxay noqdeen maxaa dhacay xagee ku xanuunaysa dakhtar kee baa degdeg u baahan kee baa u baahnay waa inaan kala sornaa waxaan oo dhan way ku dhex jirtaa wallaahi iminka waxa weeyaan adu marmar process yar badan baa jira laakiin markaas kooka loo wada sheego processaa jira doqso kuma iman karayaan marka process hadday yaraadaan nafta dadka waan badbaadin karanaa bay ka dhigantaaxidhiidhigoo kale iyo processka manajarka washeeg kaa kale washeeg ambulaanska baxan baa bixin yaa qaar badan baduyuu doonayaa marka haddii taasi dhib yaraato nafka dadkana waan badbaadin karanaa bay ka dhigantaa